السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبجكت أنا ربما أنت أنا كهذا و وح أنا أنا واي أرجع ما أقول إيه سو مري من ذيك الشيء كينا يو إن محي هي توي وحول بمر كان كشيء كينا يو وحان كشيء كينا يو أنا لشيء ذي وحان أنا قص سو مري كام عدا هالقول شيء كي يو وحال قول دكتا واي أرجع ما يو وحلا سو مري يو وح دتك هرا لقى برت marka aniga ana maadaama qof weynaanahay mutaraayna qof kasta uga faa'iideysiyo oo nolosheeda la share gareeyo maxay ahaytay qofna ma xumaynayo qofna ma faa'iide gareeyo again waa my experience aniga waxaan nolosheeda soo maray ayaan ka hadlaya dadku u kala duwanaan kara marka qofna wax ma dhimayo qofna ma xumaynayo walaalaya laakiin waxaan idan la share gareeynaayo waa run waa wax aan ama anigu arkay qofkay soo mareen oo ku dhaceen ama aniga igu soo dhacay waxaan ka mabda'a aan hadda ka hadlayno waa qofkan ma share look قف كما سير لوغا ان امنا سبيشالي ني كما سير لوغا 99% waxay u badan tahay inuu saani yahay qofka marka uu sinaysto ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu dhex galay xaraam waxa ilaahi galiya qalbigiisa warwar iyo walbahar qofku marka uu asagu sinaysto oo sinada ka soo baxo isla markiba wuxuu fakarayaa asaguna sidoo isagu wuxuu u sinaysanayo inu haskisi usinaysanayso qofku inside kumuna nabad ka haysanin gudihiibu ka gubanaya qalbigiisa waayo wuxuu ogyahay qofkan intuu qiyaamay asagu wuxuu haleeyay asagu wuxuu sameeyay waxaa laga yaabaa isagu nin haskisi inuu ka soo sinaystay wuxuu maala soo sameeyay marka walbahaar iyo qalbi niyadi baan isaga u deganayn بس شكي باكو أبورن انتا دادوكو ناكتاس بوال قباساسا تكسو سميسي تنوال لغو سميناي مركا سميت قبر مسكينو عرور تيادايسة نايا يا كولا هدلي يا تلافن كوسو دري كان تلافن كاق عركي حاجين لغو سومر راد كان يا اسكالا يا كان يري يا كان يري وال لغو كان هلغو يري وهيب الباحيدة كدحي قفكا هالسلام قفكا هالهد all of that has nothing to do with you عداد قبرتها يا دام ننتهى has nothing to do with you وح عدوه أتسمي سي معهن قف كان إساق أي زاني وزوسي نيستي وحمان سوسمي وعدوه قيامي قلبي جيسي أيان تقني إلهي با عبسي قلي إلهي با شكي قلي وايو ووحو إساق سميني وريارتك وصو عركو سوسمي مركة قلبي جي مسكح دي بعد دقال لما كلسوني مترتو sidoo asagu ku qiyaameeyay wuxuu maleeynaa adigu inaad u qiyaameeyso no matter what you do maqan in kartid qofkaas maqan in kartid waayo haddii adigu waxa leeynaysay waad isbedeli kartaa laakiin qofkani haduu isagu waxa ay ka yimaa ku jiraan oo isagu wuxuu leeyahay gubayaan waxba adigu kama bedeli kartid boogaag fara badan ayaa dad badan oo psychiatry ka qore maxay ay tahay aniguna experience baan u leeyahay waan soo arkay maanta dhan adoo halka isaga jirta ilmaha allah allah yaa kula soo hadlay yaa telefoon ku soo diray maxay hebel idin ka dhexeeyay yaa ku yiri hebel baad u qosash naayahay kabahan raad kan yahay iskale that has nothing to do with you adiga waxba kuma lihid haddaad nin tahay iyo haddaad naag tahay qofka ma sayraya naftiisa baan biisahayn isagii ayaa shakisan isagii ayaa xumaan sameeyay isagii ayaa sinaystay isagii ayaa reer muslim soo dabagal asaga ayaa reerkan qiyaameeyay oo balaayo soo qastay qalbigiisii wuxuu sameeyay ayaa niyadda ilaahay consciousness qayb wuxuu ku siiyay kuu sheegta waxa dahlayso oo signal garaynaysa qalbigiisii iyo maskaxdiisa qaybtii ayaa saa u signal garaynaysa xaaskaaga baad qiyaanta waad soo sinaysad reer muslim baad baabis adiga haddii lagugu sameeyo ka war adigana waa lagugu samayn same thing markaa qofkan qalbigiisii ayaa wax tusinaya niyadiisii ismaank maskaxdiisii qalbigiisii waa dagaalamaya oo isla hadlaya daad waay u weelan yahay waad waalida ugu arkaysaa oo iimaanka ugu maqan qofku marka uu sinaysto asagoo reer iyo markastaba ilaahay iimaanku ka qaaday iimaankaas samada laga geeya iimaanka baa ka maqan no matter what you do maqan in kartid reerka haa cha asaga mar already na walbaharka baa ilaahay galinaya reerka waayo guurku waa is aamin ilaahay subxaanahu wa tacaala
ayaa labadan qof waa qofkan waad aaminta asaguna wuu ku aamin. Qofku markuu qiyaameeyo wixii la isku aaminay uu ballanta ka baxo qaa'ilnimo iyo xaaraan soo sameeyo. Qofku ilaahay reer xalaala markuu siiyo zina ka doorto asagaa ilaahay saa u rogaya. Marka waxa weeyaan qofka maseerlowga isagaa qaa'ina waa qaa'in, asagaa zinaysto, asagaa zaaniya, wixii adiga kugu sheegayo ku weydiinayo dhan waa problem isagu usoo sameeyo ku furan. And it's a signaling you saying oh this wuxuu ka hadlayo waa isaga qofku wuxuu ka hadlo oo kusoo noqnoqdo asagaa ku dhex jiro. Has nothing to do with you. Waqtigaaga ha isaga dhumin qofka ninka noocaasa, qofka noocaasa ama nin ama naag ma dhisma reerkaas. ama shan ku dhal ama toddoba ku dhal ama hal ku dhal waa dumahaya. Waqti fara badan ha isaga dhuminin. Dhibka iyo problemku marku adiga kaa socdo ood adigu samaynayso waad joojin kartaa. Qofkan kale adigu ma kaantarooli kartid wuxuu samaynayo. Qofka marka uu zinaystana ilaahay ayaa hola niyadiisa ku shida iyo shaki. Waa disiiska sinada iyo xumaanta laga qaado masaarku. Waxa weeyaan markaa disiis ayaa qofkan ku jira. wuxuu dhisiiska zinadu u sameeyey iyo xumaanta u sameeyey ayaa ilaahay manta alna soga dhigay. There's no way you can solve. So don't waste your time. Haddaad aragto qof masayraya oo iska daba wareegaya oo maalin walbale waa lagu fuulay iyo waa lagu yeelay iyo nin baa kula hadlay iyo naag baa kula hadashay iyo taleefankaaga tus, there's nothing you can do. Waa zaani. Don't waste your time. Waqtaa isaga dhumin. Macal salaama ku dheh. Ilaahay wax ka qayr badan. raadso intaad maalin walba rid markuu kasoo galabaad ka fikiri lahayd qofkan maanta muxuu ku dhihi ama ninaa noqda ama naagaa noqday ama qof adoo intaa leeg taleefankaagan baaray kan guur maaha guur taleefankaagan baarayaan kuleeyay ama naagu kuleedahay asnooda meeraj guur ma ahan guurku waa lays aamin aaminku hadduu dhammaadana waa burburay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha isaga dhuminin qof asaga wuxuu haleeyay gubayaan uu iimaanku ka maqan yahay. waqtigaaga yuu kaa cun. Waqti yarbaa ilaahay ku siiya, asagu kuma abuuran. Hadduu kanu kaa xumaada ilaahay wax ka qeyr badan buu ku siinaya. Wasalaamu calaykum.